السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نقياتي توباني دي سلامي عشر كان عاو حكو سابسيني هاي ان سيدان فيديو يوتيوب ان قرال ودح قليلهين كسو غادة كلا حتى سيدانو كلا مركو يوتيوب كبالنايو وحكو قرميش انو كما سن تهاي داوشة دا احمد شفيع يوتيوب معناها سيدان ازلم قفك داو دي فيديو سيدان ايوكو اركيا ان قرال كان دول ساري سيدي مركا اديقا دول ساري كرتا مركاس مركا مهمة دو بكار واحد تهاي marka youtube kaaga soo galaysa kadibna waxa tagaysa meesha magacaaga oo ku dhufanaysa waxa ka dooranaysa in video manager ayaa ka dooranaysa isla marka video manager ka dooratid waxa ku soo baxaya meeshan waxa ka dooranaysa meesha ku qoran tahay edit ayaad ka dooranaysa ku dhufan marka edit ka ku dhufso inta markaad imaadid waxa ka dooranaysa annotations ayaad ka dooranaysa marka annotation ka dooratid waxaad u jeedaa in video ga markaan hoos waxaad u jeedaa in meeshan ku qoran tahay video goosisa waad ku maasan tahay daawashada Axmed Shafiic YouTube iyo marka cabaar socdo in subscribe me markii meesha ka bilaabo 0 to 2 minutes wuxuu soconaa waa ku maasan tahay haduu qofka door uu iska xir kara asiga laakiin meku video social media dabcan uu arkaa laakiin marka habkaas sidee u sameeyneysa habkaas waxa uu sameeyneysa marka waxaan soo doorayna video oo lehen ayaan soo dooran ama kan ayaa marka hore waxaan ka saareyna asigan marka sidee looga tuuraa marka hore waa dooraneyna marka doorano waxaan imaaneyna meeshan yar kara imaaneyna isla markii meeshan ayaa u jeeda oo sida recycle ka binka ayaa ku dhufanaysa kana sidoo kale waa soo dooraneysa sidoo kale ku soo baxay isla meesha recycle binka ku dhufanaysa marka hoos u soo yara deg fiiri marka hadda wax kuma jiro isla markii maxaa laga baa inaad samaysid marka hadda waxaan videoga ayaan soo gelinaa marka qoraalkii meesha waxaa tagaysaa adtas ayaad ku dhufanaysaa markaasa waxaa ka dooranaysaa note ayaad ka dooranaysaa marku sidaas kugu soo baxo qoraalkaaga hadduu badan yahay inta badan iska sii jiido kadibna dhaxda ku dhufso marka aniga qoraalkaygu ii diyaarsanay haddayay right click copy list oo leeyahay adi qoraalkaaga caadi aad ugu qoran kartaa oo wax dhiba ma lahan meeshan hadda aan barxaddaas ayaad ku qoranaysaa qoraalkaaga oo hadda markaan ku daro oo kale xarafyo waxaan raacin karaa xarafyo waxaan intaa rabaan raacin karaa marka ujeedaa 99 ayaan taabtay kadibna guu soo galay sidaas marka waxaan ku tusayaa in aad geli kartid qoraalka aad aragtid meeshan hadda aniga aan basic leeyahay markay sidaas marayno waxaad ujeedaa in markana design badan iga banaan yahay saan dhaxda ayaad ku dhufanaysaa marka waxaas meta backspace ka lagu taro wax ayaad riixaysaa qoraalka iskaga tirtid isla markiina qoraalkii uu ku soo yaraanayaa marka ku soo noolaado waxa laga baa inaad kan inta ka jiidid aad kor geysid sidaas ayuu kugu soo baxayaa marka waxa ku soo har meeshaas kalarka ayaa tagaysaa kalarka aad ayaa ka dooranaysaa marka anaga kan ayaan dooranayaa marka waa ujeeda qoraalkana inuu sida kugu soo baxay marka hoos soo degno marka waxa ujeedaa meeshan inuu aan double click ku siiyo marka waa arkaysaa inuu guduud soo baxay guduudkaas ayaa geeska jiidaysaa inta aad ratid markaa tagtid ayaad celinaysaa hadda faraha ka qaadaysaa markaas marka waxaa ku haray subscribe ka meeshan ka dhigilan ku har adka ayaa isla marka tagaysaa haddana waxay ka speech kas ayaad ku dhufsanaysaa kadibna sidaan ayaa ku soo baxayso waxa laga baa marka hore inaad qoraalkaaga gashatid qoraalkaan waa ii diyaarsan yahay inta badan waxaa video in isku ahaada hal qoraal hal xaraf kala duwanaadaan maan rabin sidaas ayaa mar u diyaarsaday markasan igu diyaarsan yihiin marka waxaa soo doonaysaa inta kalarka kala kartid ayaad ka doonaysaa intaa ku soo hartay intan waxaa ka dooranaysaa tagasiga hadda madow waaye waxaan ka dooranaynaa marka white ayaan dooranaynaa whiteka ayaan ku dhufsanaynaa isla marka ujeedaa in white tahay marka aniga labadan shay guduud isleeyihiin ma rabo inuu guduud ahaado waan ku laabanaa qatan ku laabanaa haddana kalarka blue ayaan ka dhigaa meeshaas marka sidaas ayaad ogaanaysaa hadda marka labadan qoraal way issaaran yihiin marka hoos fiirinana intana isaga mid ayay yihiin marka inta ma u baahni
marka waxaan sameynaa intaa ku dhufanaa qoraalka. Marka ugu horeyso spacekaas yaro banaan waa kasoo yareynaa oo soo yar celinaa. Madaxan korena waa inuu aada qaybta subscribe-ka inuu ku aadanaada, kadibna meeshaan banaan ku dhufo videogana dragging ku samee, meesha dragging ku samee kor gey. Isla markaa gorka saas u geysaba oo adi qiyaas waxaa lagaa baaya marka hoos imo hoosoo deg ku dhufso meeshaan qoraal. Markuu guduud isku bedelo jiid meesha aad markaa geysid, kadibna dragging ku samee oo la gesi gey marka markuu dhamaado waa kan kale inuu ku xigta. Haddii aad rabtidna waa isdul saari kartaa oo waa ku fudud yahay, laakiin isdulsaarka kulli sida adi aratad adaa usamaysanaysa. Laakiin hadda waxaan ku tusaa habka usameeled oo keliya. Hadda qoraalada habka ugu shalay waa gooni, laakiin ani habkaan usamaysto waa sidatan. Marka ani habkaan usamaysanayo adiga nuucaad usamayso isdulsaar kartaa ilaa inta kor waa geysa. Marka aan yara gaabino okay. Makno kadibna ku daba qabanayna okay. Marka waxa laga baahanyahay inaad kor aadid, kadibna aad ka doortid save ayaa ka dooranaysaa. Isla markaa publish ka dooratid, ku dhufo publish, video gudushiisa waxa kasoo baxaya fiir. Marka waa kusoo mujido publisha lagu soo dhigay view your live video here. Isla markii videogaaga sidaan ayaa loogu dul arkayaa markastaba. Marka waa intaas oo kaliya. Marka qeyr ayaan idin rajaynaa insha allah biidni illahi kariim inaad ka faa'idayso doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa jazaakum allahu khayran.